madaxweynaha Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo iyo qaar ka tirsan saraakiisha ciidamada oo maanta booqday xarunta tababarada ee general jordan oo halkaas tababar uga socda ciidamada ka tirsan militariga Soomaaliya kormeerka madaxweynaha Soomaaliya ee tababarka ciidamada danab ee uu ku booqday xarunta general jordan ugu horeyn madaxweynaha Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo ayaa hadal ka horjeeday ciidamada tababarkan uu socday waxaan u sheegay inay meel looga soo wada jeesto cadawga umada Soomaaliyeed gabagabadii waxa uu madaxweynaha Soomaaliya dardaaran u soo jeediyay ciidamada oo tababarkan u socday Yasin Mahmoud Television Star Muqdisho.